aaraafasirbadannawaaoo yeakulanti waaan wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada wareysi gaara aanu la yeelanayno xogayaha guud ee xisbiga mucaaradkaee wadani mudane khadar xuseen cabdi wareysigeenen ayaa waxa uu daaran yahay xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka doorashooyinka ee somalilan soo jiitamayey tan iyo sanadkii labadii kun iyo koob iyo labaatanki hadaba khilaafyada doorashooyinka iyo arrimaha kale ee la xidhiidha doorashada ururada commishinka doorashooyinka iyo doorashada aqalka madaxtooyadaba ayaan jecelahay inaan wax iska weydiino sidoo kalena siyaasada iyo xaalada guud ee somalilan arrimaha laasacaanood iyo wadahadalada somalilan iyo soomaaliya waxa aan jecelahay barnaamijkeena inaan ku furan doono arrimaha doorashooyinka somalilan xogeyaha waxa aan ku soo dhaweynaya marka hore m m t v inaad ku soo dhowaato stuudiyaha oo ay tahay markii gu horeysay horeysa nocaa ana ka wada galna maad mahadsan tahay adiga iyo dhamaan shaqaalaha m m t v waan idin mahadnaqaya waana runtii idin bogaadinayaa horumarka weyna samayseen iyo shaqada fiican eeqabateen mudadii yareedee t v ga mm t v u joogay aadbaad umahadsanta og wan kaaga mahad naqeynaa n somaliland doorashooyin madaxtooyo iyo doorashooyin ururo ayaa khilaaf ka taagan yahay oo laisku haya waxaad qeyb ka tihiin dadka stakeholderska ah ee doorashooyinka ay saameynayaan labada dhinacba maadaamau tiin xisbiga mucaaradka ee ugu weyn bal xaggee ayay ku dambeeyeen wada hadaladii doodihii isfahamkii wada fadrhiisigii la xidhiidhay arimaha doorashooyinka bismillahi ramaan raxiim maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaaan la soconno waddankeenna labiiyo soddonkaa sanadeed u jiray laba waxba no ahaa waxyaabaha koorkaah aynu ku faano <melodicolo> midwuu ahaa inaynu nahay doonanana noqono <melodicolo> dowlad qangaada nidaam dimuqradia abuura dadku ay dooraso <melodicolo> ay isku badlaan ubadanu inta badan ka hadli jirn markaanu doonan inwanaaga anulenahaynusheegno amaniseegn am dad kaleheeg ama inaga lafteenu tsfcton a heoaynu isku qancino Um, koobay uh, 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 um, kaha ka labaadna amni iyo nabadgelyo ilaahayna siiyey aya ayuu ahaa marka runtii arinta doorashooyinku marka si guud loo ego dee doorashooyinkeenu kacaku fara badan ayaaayaa ku jiray uh, kacakua faraha badanee ku jiray wuxuu sababayey in doorashooyinkeenu dib u dhacaan uh, golaheenni wakiilade hore uu muddo dheer fadhiyo sababta ugu weynina waxayahayd marka laga yimaado awoodeena arinta farsamo doonitaanka siyaaadeed e, had iyo jeer cidda kursiga ku fadhida e, ayaa sababta ugu weyn lahayd e, kursigii un marka ma garanaysaa e, waqtigii soo dhawaado qofkii aad mooddo in wadkii usoo muuqanayo aad mooddo -mu in geeridii oo kale ay usoo muqanaursiofursia so, jacayl unba markaa run ahaantii dhacaya

dmqra marka waxaasoo dhan marka laisu soo geeye lasusoo manguuriyo nuxurkeeducashaa ruracasana halkiisu wuxu ahaa kursiga haduu doonayjecelyahay inuu dadk saq wanaagsan abto an sanadood kadibna intu dadku horimadoiado kanaa idin same am mtawa aaga xuaha an sano m ms xilka haye in islasoo taago isna wa ogyaha

oo dadku u yadidiishon oon idhaadan kanaa nolosheenni taabanayo wax kusoo kordhiyay ma jiro aqrmiyaanu mashruuca ugu weyne madaxweyne muuse uu intaasoo goortegay dhalinyar ka soo saaray shaqaabuur ka sameeyey goboladoo dhan ay iska dhex arkeen dhalinyaradii ugu badnayd u ka shaqaalaysiiyey ciidamada lagu kala daray maxkamadaha la geeyey meel walba la geeyey shaqooyin miyaanu mashruuca ugu weynhayn cadaaldarada shaad laga caban jira saa wadnka shaqo qaran waxawe berigii dowladihii hore ee kacaanka ee jiri jira wadamada kacaanka a dcator usocda ayaa dadka inta la kaxeeyo er lagu xareey oo la tababaro dabadeetna marka la tababaro e tababarkaas ay galaan aad qaarlaaalaqrdaytemka maanta dunida anu noolahay shaq loo abuura sida m systemka dunida aynu noolahay maanta shaqada loo abuura waxa weye fursadaha dadka loogu abuuraa waa in dadkii loo abuuraa aqoon iyo uh, maxaan kudrahda hab waxbarasho oo la jaan qaadaya marketka iyo suuqa jira waxaan la ahdo demand driven currculm e, uh, dunidu manta ma sam maanta dunidiid la socotaayo technologyba um, usii technology aayay usii guureysaa

ayaa ardadi shaqa qaran kamid aha xogtoodo dhan baan haya tababarkibuu tegey uukasoo noqday uu ka yimi muxuu manta hau joog mx abtaa meelyaro xanaan baa lagu qoray xaada li qof hora sii joogay waa lagu yii mark aa aar cishe tegey waaagi lix qof baa ku joognaa shaqanamataale iska joog oo uuqaga iska joogo meeshii haymanin marka mashruucu ma p r ka maalinta madaxweynuhu tagaye ciidamada dhalinyarada lasoo tubayo dabadeetana uu u qudbadaynayo laakiin guusha kale u mashruuci gaadhay dadkii ka soo baxay maye halkey joogaan halkey ka shaqeeyaan maxay qabtaan

shaqada taalana wasaaraddi into labiyo tobanka sideedda lemaada labiya tobankaba laga rauxo oo laga tago wadankani wuxuu u baahan yahay in dadkiisa iyo cududiisa iyo aqoontiisa la dhaqaajiyo mashaariic ay ka shaqeyn karaan oo loo abuuro maxaanku rahda nolol kale loo jeheeyo oo aan ahayn maxaanku rahda

kuraasta loo tartamayo ayaan an kufadhinaa o xisbiyadu waa waxa loo tartamayo waana hayado aran sida ttka baarlamankhayad qaran yahay oficka madaxtooyad ay hayad qaran taay golaaaa degaankhyao degmooyinkoodii matalo oo dowladnimadeena qeybka ay u yihiin sidaaso kaleyiin rebajiramaxaa dhacay marameesam tusaale ahaan baarlamaan baa yimi

xisbigu wuxuu xaqu leeyahay inuu laba seykal o dooragao doorao madaxtooy aba goorgeli karo sababta taaloo sameye loo yii tobanka sano waa marka laba seykal oo dooraso soo galo oo labadi eya dooraso ay dhacaan adi abtia dib adab oo ib wli abadoodeya ma dhaabbdhaa korasimoyi kala uwanaa ee xisbiga kulmiye sameeyey tii hore iyo tan imika maaa madaxwene mus sameymarka waxaad leedahay teramkii labaadee uu sida saxdaa u sameyn wakan kordhis galay annagana qaabkan waa la khaldayaa ururadu ay u soo baxayaano anagu tartanki waxanu sii fadhinaama final markan iyagu soo tartamaan baad leed mise wad le annagu kama qaybgelina eg waxa weyaa imika qofk w aqu le lab goorsha

oo xisbiga xisbiyada qaranku ay helaan labadii saykale doorasho ay xaqa ulahaayeen ee shahaadadoodu ay ku saleysnayd isla markaa sida kale taa lagaga bixi kara waxa weye in hal mar labadii doorasho labad qabto oo doorashosasaarelasamadoorashadii haduu lisanki idinka idin ka dhacay tobankiinian ururadii laftoodina imika u ka dhacay madaxweynina uu ku dhegan yahay in doorashada ururada la qabto ururadiina uu furay

inay doorashada iyagu uryaami doorasaa diyaar ha haladaadka ugu badan iygu leeyihiinsammissnka doorashooyinku waxay ku saeean onsenu waxay ku shaeean heshii siyaaia iyag iyagu waxba ma qorqooraan waxba iyagu inta ay jeersiiyaan ma yidaadan wwaaaaban doorasho a laisku wfasana wadnka kama dhici karto adu taawe maadaam aana dhici karin doorasho aan stakeholr isku waafaqsanayn

dadka inta badan siyaasadda oo doorasa waxay idinku eedayaan macaarad ahaan in aada fursado badan aada siiseen xisbiga kulmiya xukuumiga ah iyo madaxweyneha khilaafaadka siyaasiga ah dhinacyada aad iska taagtaan darteed taasina ay keentay muddo kororsiga labada sano ah muddo kororsi kale hadduu xataa iman karoimika oo doodaasina ay taagan tahay khilaafaadkiina dhinacaad ka istaagtaan inuu mar walba yahay

n arinta ku saabsan lafteeda commisionka doorashooyinka commisionka waxay fureen diiwan gelintii waxay sheegeen in kaalalke la qaybinayo go-aana ay dhowaan gaari doonaan markii diwaa gelintu dhamaato commisionka ma wada hadashe ma wada fadhiisateen ka xisbi aha waddan de commissionka waanu la kulanaa xisbiyadu iyagoo wada jirana way la kulmaan aniguna task forceka commissionka la shaqeeya ee biga ka tirsanbaa ayaan ahay run ahaanti de commissionka doorkoodu way ka soo baxeen shaqadii looga baahnaa way qabteen diiwan gelintii si fiicano qurux badan ayay inoogu dhammaatay nkaar qaadashadiiba iyaduna imanka noo o inoo bilaabmeysa timeline kii laga doonayey horey u soo saareen oo timeline doorasho o doorashadii madaxtooyada ayay soo saareen public ka dhigeen iyaga shaqadooduna waa intaa iaeedo madaxtoyada wa in june la qabta ba idhaahdeen

warqad furan oo aada kaga cabaneysaan xeerka guddida doorashooyinka loo sameyniya barlamanka la geyna bal dadka u faafahay ujeedada warqadaasi aada u qorteen madaxweyne waaadu warad runtii warqad furan bay hayd waxaan ku adress gareyneynay oo aan kaga hadleynay khatarta ay leedahay in xiliyada doorashooyinku soo dhow yihiin shuruucda doorashooyinka la furfuro oo la taataabto waxay umuuqataa isku day wanigan sheegayeah khilaaf cusub uu doonaye madaxweynuhu abuuro iskuday la doonayo hay-addii commissionka qaranka ee hay-adda madaxa banaanahayd in laga dhigo hayad awoodeedu ay siyaabo dadbanoo kala duwan ay xukuumadda u hoostimaado tusaale ahaan hadda agaasimu madaxweynuhu hore u magacaabay أجاسمها شرعية ومدحونه هيستوي كم قاعدة متر أجاسمها الكي أجاسمها إن إن كوميشن كدور شو إنك أحد الشقيقة مدحونها مقاعدة شرعية وهيستوي مترت حير كانوا قصة ضريعة عصب وليه هي إن إن مدحونها يا أجاسمه يا لنا يا أجاسمها إن مدحونها مقاعدة أجاسمه وحيد هاي إن, يا إن, وحي. وحي إن الحيسيو مركز هرنساسي هنشرت طب إذا تنقف كم بتنطه؟

werwere winuu madaxweynuhu maanta weli kusii fekerayo samayso instttin adiga wax ku afduuba oo halkii u wax ka furfuril wax ka hagaajin laha caliadii ahad wali wax sii arib oo instttinkii saddex labaatan sanadood ayuu commissionka doorashooyinku jiray oo ku shaeyna xeerka hada ku shaeeyo iyo sida hadsaee

somalilan inta doorasho dibudhaca khilaa dibaa commisinka doorashooyinka ee aan xeer lagu doorto lahayn ee diwaan gelin milayiin daalar ku baxayaan mar walba qabanaya ee doorasho walba laleeya dhaqaale iyo diwaangelin iyo mid doorasho iyo mid kaar qaybineed ha la keeno ee hana qaadi karile hayad dhisan noqon karile todobada xubnood maalin walba la badelayo ee aad isku khilaafaysaan hadana xubnaha la keenayo ميانو ودن كلف تيسة وريامين كوميشن كدورشون كن نرشن قاب كن قشة قيا ميانو عقبت سومالي لان كو أهين ومدتك إن الله وعد دي إن كوميشن كو هاب كن قشة أي تهي هنان كديمقراطية دي إلا قاتي أما هنان كدورشون ك عقب نقطة وجوه إن اللي بعتدو كوي إن كوميشن كي محاد إن ده هو قرر صار سالد ومدة وش شيء لازم معارضي هاي ذا بدنا نقرن كيني رفوم بباهين محكمة ذي هنا رفوم بباهن commissionka doorashooyinka ayaa u baahan in institution ahaan la dhiso oo u koro sababaha ugu waaweynee institution ahaan u hana qaadi waayana ma aha ma aha xeer la-aan ma aha nidaam la-aan ma aha karti la-aan dadka commissionarska ahe meesha yimaada right. wa wa waa dhaqaale dowladdu waxa ahayd inay commissionka ugu darto budcet ommissnk ku jiri karo wadanko dhankaga sa kardhoryto miuadhor iyo tobanka milyan in la siiya waxay ku baxaan mashaariic saqo oo markaa taagan diiwaan gelin tusaalaaa kaa qaadasho tusaalahaan doorasho tusaalahaan laakintiise dhismihii ittutnka a

وحي جالان بكو خزبين شن تكلبنا طريقة مدحوينه هي كويمة ده بل مدحوينه هي سكو شن حبنا صوم مع عابي مع الكو جورت ذا يا أو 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 ما أنت دوا أجنها أو شن توجي حبنا ذا يشوعان أي يا إن هدنا كوميشن كي لبضو حبنا حتى هدي أي جوانا ذا أو سس حروسات كل سدوا يالو ومشورة وي. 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 يا وين إن حقي musharaxa madaxweynuhu waa cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cero ee xisbiga mucaaridkii wadani inkastoo madaxweyne biixi khudbadii barlamanka u ku duray oo sheegay inaanu gudoomiyo xisbigu leeyahay hadana ha ahaado doorashooyinkii la soo galay ee madaxtooyada iyo baarlamanka sidii aad usoo shaqeyseen madaxtooyadana aadkaalintii labaad gasheen baarlamankana kaalinta koobaad ugasoo gasheen markii dambe

hadiyo jeer ku hayo wadiga arkaya oo madaxweynihii marna in xirsi xisbigii gudoomiye looga dhib bu ka cabanaya oo uu maxaan ku raa dhaliil isag arkaa uuleeya xisbiga axba mau gashanin marna wuxu ka hadlaya murashaxi xisbiga wa xuquuqaadka xisbiga iska leeya cidda xisbiga murashaxa ka dhiganayo

sha noqdooo hala tartame cabdiramaaninkastoo aan weli la hubin in madaxwenebxtartanka doorashada madaxtoynea ka qeybganayo isaguna aanu sheegin sarkaal wiigii dhaweyd u waramay mmtv wsheegay in madaxweyne musharaxyahay ooxogeyaha wacyigelinta saleban warar aanu heleynan waxay sheegayaan in cabdikariin axmed moge oo a meyerka hargeysa oo u dooneeya xisbiga kulmiye in musharax ka dhigo oo muddooyinkii ugu dambeeya xoog badna wararkaasi abdikriinna deegaan bay ka soo wada jeedaan cabdiraxman maxamed cabdillaahi warkaasi saameyninteleg ba idin kuleeya hadiatimaado aruda cabdikriin amed moge waa xisbiga wadani waana xubin golo deegaano ka soo baxday xisbiga wadani waana meeyarka hargeysa xisbiga wadani ku matalaya anagu xogtanu haynaa

waa soo dhawaynenaae golaha yaga dhaxay iyo xubnaha meelaha nooga soo bxy kuwa baarlamanka noogu jira kuwa golaha degaanka noogu jira cidday ka cashaaan ha ka kaxasa aoo shaan anigu waaan abaa waa arat runna wa noon kartaa ain anig an aboi caligga iyo sida wsodaa tumadae ms kudh may taraty sabab waaa socdaa maalin walba dhacaya waxayku muujinaysaa madaxweynuhu kartidaa inuu mar kale dadkeysa soo hortaagoinaanu lahaywaqtigaiyo taariikhda ayaana inoo sheegi donaadild dad badan oo xisbiga kulmiye ka tirsan waxay si gaar ahaaneed iyo si guud ba aad mudaa in olola uu bilaabmay in layidhaahdo arinta ku saabsan odayaal bayna maamulayy intaasoo sanadood mubiixibaa ugu weyn iminka cabdiramaan iyo faysalna waa iskumidun isbedel wadanka ma iman karo isbedelka la filayan ma samaysmi karo saas darteed dalinyarada isbedel halagu sameyo kulmiye cabdikariin inu dhiso y taala suuqa caadigsia waliba aan arsanisiyai ibiumiwabamadax banaaye عدة ودورنا يه وكان ينه هو مدح بناي شق أنا جا على ها. ما ها. وي. لكن دو كذا كم ده دو خاطر حبينا أنا جا أنا جا مده هدو عشقه حبنتنا ترى يا قبر شو وهو شرع جديد يعني ها. دي متشر لكن هو حعدانا سون إن أي, اي مسلفين أو كعين أيون بع أيون بع عدانا سا أما ده اللي راح دونا أما وضع يالها أما هبلها دونا وحلي على واحد دنيا والدريق بهن تضبو ما بهنا